gabarmaayo soo caariday waxaani waa gabarmaayo laakiin ma noola waa dhimatay subxaanallah firsha balqaarka hore waa gabar caadiya timihii quruxda badnaa ma noola hadda laakiin waa inaan la aasaa qaarka dambena waa kaloon subxaanallah waa mucjiso rabbaaniya bal eeg oo fiirso timo qurux miirana wejigii iyo sankii iyo indhihii iyo ilkihii iyo afkii gacmihii waa gabar caadiya qaarkeeda hore kaluun ma ahan lamana cuni karo waa qof nool ee nagata see loo cunaa gabdho badanoo gabarmaaya haddii imaan lahaayeen gabdhaha soomaaliyeed waaba laga tala bixi lahaaba hadda tan waa dhimata iyadoonan qof noqonin inteeda dambe laakiin biyaha markay ka soo baxaan qaarka dambe lugu ay ka yeeshaan gabar caadiyay noqdaan